munaasabadda qalinjabinta ardayda dhamaysatay darajada labaad ee waxbarashada sare oo ka koobnaa qaar ka mid ah kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hargeysa oo ka qabsantay gudaha jaamacadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska waalidiin iyo maamulka jaamacadda munaasabadda waxaa hadalka ka jeediyay hormuudka kulliyadaha kala duwan ee ardaydu ka qalinjabisay guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland oo dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidada cilmiga uu leeyahay iyo sida Soomaaliland ay ugu baahan tahay dad waxbartay oo hormuud u noqda horumarka waddanku higsanayo dhalinyarada maanta qalinjabisayna waa ugu hambalyeynayna ilaahay subxaana wa tacaala waxay u weydiinaa ilaahay waafajiyo iyagana waxaa laga rabaa ikhlaas iyo wadaniyad ayaa laga rabaa wadaniyadu waa ishbeeda ugu waaweyn ee dalkeenna ka taagan in dadkii dalkan lahaa inaynu inagu nahay waa inaynu ogaano waa inay dhib kasta oo dalka qabsata dalkeenni hooyo weeye innagaa leh cid inagu haysataa ma jirto inaynu leh jeclaysii yaalno ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen dareenka hayna geliyo ilaahay dareenka hayna u abuuro ilaahay madaxdeenna haynoo hagaajiyo ilaahay dalkeenna haynoo hagaajiyo abaaraha jira ilaahay subxaana waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay inaga soo farajis wiinka soo socda insha allahu tacaala roob ee qaba ilaahay subxaana watacaala inaga siiyo samada caradana nabad ugu horeyn markaa waxaan qaybta koowaad ugu hambalyeynayaa ardayda dadaalka samaysay ee muddada labada sano ee dheeraadka ah tacabka soo waday dadaalka soo waday higsigoodii ay lahaayeen ee markaa ay jeexdeen ama ay calaamadsadeenna gaadhay waxaan kalena u hambalyeynayaa macalimiintii iyo hormoodkii kuliyadda professor Nasir iyo macalimiintii kale ee wuxu dhigay iyo howladeennadii ka qayb galay ee la-aantood aanay dhammeeyeen ama aanay qalinjabiyeen ama aanay yoolkooda gaadheen iyagana waan u hambalyeynayaa waxaa kaloo guud ahaan u hambalyeynayaa jaamacadda Hargeysa oo hogaaminaya guddoomiyaha iyo labada guddoomiye xigeen oo hirgeliyey oo milestoneka iyaguna xoog uga qayb qaatay taasi markaa waxaan leeyahay hambalyo waxaan leeyahay hambalyo waxaan idin rajaynayaa in cilmigaasi idinka idin anfaco dadkii dadkiini dalkiinama anfaco islamarkaana aad change isbeddel ku samaysaan guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa doctor Maxamuud Yuusuf Muuse oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay qalinjabinta ardaydan oo ka koobnaa saddex kulliyadood oo ka mid ah kulliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Hargeysa ardaygu marku master degree yimaado waa marka keliya ee uu raadraac ama wax baaris ama aqoon inuu soo saaro cusub ama wax cusub inuu soo kordhiyo looga fadhiyo waayo waxaa lagu baray research ama qaabka wax loo baadhaa lagu baray qaabka cilmi baadhis loo sameeyo taa marka waxaa loo baahan yahay in aa halka ka kacdaan oo meesha maganaysaa cilmi baadhis samaysaan dufcadani waxay noqonaysaa midii labaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Hargeysa gaar ahaan heerka waxbarashada sare ee loo yaqaano masterta waxaana ay ka mid tahay horumarka ballaaran ee dhinaca waxbarashada ay Soomaaliland ka samaysay Nuruddin Cabdullaahi Culujoog Saab TV Hargeysa